السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo fariintaas oo ku saabsan sidee baad isaga ilaalin kartaa ama aad uga hortagi kartaa xanuunka coronavirus. Ilaahay ayaa wax ilaaliya, Ilaahay naga ilaaliya anaga intii muslim ahba. laakiin taxadarku waxa aad wanaagsan. fadlan gacmahaaga ha ku taabanin afka ama sanka ama indhaha ama wajiga, yani gacmahaaga ku taabanin. sidoo kale waxaad joogto ka dhigataa mar walba inaad gacmaha si fiican isaga dhaqdid, saabuun gacmahaaga ku dhaq mar walba. sidoo kaleeto ha isa salaaminina, habna ha isa siinina dabcan intuu emergency-gan ka dhamaanayo. sidoo kaleeto ha teginina meelaha ay saxmadu ku badan tahay ama uu dadku ku badan yihiin, meelahaas iska ilaaliya inaad tagtiin. haddii ay hindhis idin qabato ama uu qufcayar idin qabto, isku daya sanka inaad sidaa u saartiin tissue ama soft ama mandiil hadba kaad u taqaaniin. haddii idin haysaninna suxulkiina sidaas dhaca markaa hindhisaysiin. sidoo kaleeto waxaad iska ilaalisaan meel ay dad joogaan lacala haddaad tagtiin waxaa idin dhexeeya distance 1 mitir ah. fadlan guryihiina ha kasoo bixinina sida wareegtada wadankan kasoo baxda bay sheegayso. guryihiina ku jira ilaa aad daruuro usoo baxaysiin mooye inaad supermarketkaad cunto kasoo iibsanaysiin ama aad farmashiyaha daawo ka doonanaysiin maana ha soo bixinina. sidoo kaleeto haddii aad dareentid inaad xanuunsan tahay ama aad calaamado isku aragtid ama aad yara shakido, waxaad wacdaa family doctorkaaga, dhakhtarkaaga la xiriir, familiga aad leedahay la xiriir, isaga u sheeg, u gudbi wixii xanuunaha aad dareemaysid. fadlan isbitaalka ha tagin, qaybta emergency-gana ha tagin. haddii aad naqasku kugu dhago ama qandhasayda aad dareentidna fadlan waxaad wacdaa nambarka 112 ama 118. waxaan ilaahay naga baryayaa inuu xanuunkan ilaahay naga badbaadiyo. waxaan ilaahay ka baryayaa inuu anagii intii muslima naga badbaadiyo, intii bini aadan. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.